xildhibaanku waxaan sameeyay xubidii soo kordhinay wuxuu noo soo kordhiyay inuu yahay reer Barlow waa laangaab weligay cidna ku tiray waa laangaab 1900 ilaa 1960 dalkan anaga maamulayna xukuminay dadkii dadka xukumayaan ahay weli cidna ku tiray waa laangaab ma jirto waxaan ku warrayna xildhibaanku isagoo tuulooyinka intuu tagay yidhi madaxweynaha ceel idiin weydiiyo madaxweynuhu ceelka weydii soo diiday anagu madaxweynuhu wax maanaan weydiisan wasiirkaasaan wax weydiisan wasiirkuna wixii aanu doolinay tallaabadii kowaad uu noo qaaday xildhibaanku intuu tuulooyinkii aanu ku noolayn tegey burca kibir iyo biyoole iyo xildhibaanka iyo reerku waa kala mid ayuu wuxuu ku yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi idin sharaxi maayo siyaasi cali maxamed axmed cali dhagoole oo xilal wasiir ku-xigeen ka soo qabtay xukuumaddii hore ee uu garwadanka ka ahaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xildhibaan mubaarak xeeldheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada somalilan kuwaasi oo uu dhowaan ka jeediyey mar uu ku sugnaa gobolka saaxil xildhibaanko waxaan u sheegay siyaasi cali dhagoole in hadalladaasi ahaayeen kuwa deelqaafa saxaafaddu waa dowr muhiimaho waa layska dhex arkaa waxa weeye waddankana hadba halku maraya iyo qiimihiisa laga arkaa waa soo dhoweynaya xorriyadda qowlka anigu saxaafadda inta badan dadka ka hadla meyhi mana jecli inaan qof xagxagto iyo qof maago oo dhaqankaygaba maaha hase yeeshee marka wax laga fursan waayay maadaamba ay ku khasabtaa inaan hadlo maanta waxaan ka hadlayaa arrin nagu soo noqnoqday oo khaasatan anigana ay khuseeya oo meelo badan iga khuseeya arrinkaasoo ah xildhibaan ku jira golaha wakiilada oo la yidhaaha Mubaarak Xuseen oo loo yaqaano xeeldheere xildhibaankaasi waa xildhibaankaygii oo ah raggii aan ku tabcay buu ka mid yahay aan geed walba la soo istaagay dhisistiida iyo aan adduun iyo tacab iyo wax walba barbar dhigay waxaanan u dooranaynay inuu golaha wakiilada ka mid noqdo oo xildhibaanada qaranka ka mid noqdo oo uu qaranka toosintiisa iyo hagaajintiisa ka qayb qaato oo uu noqdo xildhibaan qarankana u dhexeeya ayaan u dooranay umaanaan dooranay inuu dana gaaray xataa ka shaqeeyo laakiin waxaan ugu talagalay inuu danta qaranka hadba halkay taagantahay inuu ka wado waxaa khasab nagu noqotay inaanu maanta ka hadalno xildhibaankaasi oo arrimaha aanu la keenay TV-ga ama inaanu halkan nimaadno nagu soo qasbay ka mid ah arrimo fara badan aanu wadnay oo mashaariic ah oo anagu aanu wadagalay labadaydu oo xildhibaanku dad gaara ku eedeeyey ama cid gaara ku eedeeyey in arrintaasi ay noo diidi iyo cabashooyin fara badan iyo caay fara badan iyo dad fara badan uu wax ka sheegay hadday yihiin xildhibaano golaha kula jira qaar la dhalay qaar naga qaba uu dhammaantood caayay xaq buu u leeyahay xildhibaanku inuu dowladda dhaliilo oo sistamka dhaliilo waa mid uu isagu xaq u leeyahay waana wax loo doortay hase yeeshee cayda iyo xumaanta iyo deelqaafku meesha kuma jiraan waxyaabaha aan ka hadlaya waxaa ka mid ah ama qodobada aan gaarka u aan uga hadlaya waxaa ka mid ah xildhibaanku intuu tuulooyinkii aanu ku noolayn tegey burca kibir iyo biyoole iyo xildhibaanka iyo reerku waa kala mid ayuu wuxuu ku yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi idin sharaxi maayo raggii sharaxayee wadaydii aanaa ka mid ahaa idina xagga igama xigtin cidina xagga nigama xigin annagaa geynay madaxweynena umaanaan geyn gola muxuu ahaa kulmiyena umaanaan geynay xisbiga uxid baanu geynay xisbi kulmiya intaan u tagnay iyo madaxweyne intaan u tagnayna soo diidayna haba yaraatee ma jirto ninka xildhibaankana markuu hadlayo waa la dhimanayaa wax weeye wuxuu ku hadlayaa afkiis ka soo baxayaa waynay wax runayiin waxaan lahay arrinkaas waxba kama jiraan madaxweyne aan ugu tagnay inuu na sharaxo aad baan u qosleyo wax aanaan weligay cidi nagu xaman xildhibaanku waxaan sameeyay xubidii soo kordhinay wuxuu noo soo kordhiyay inuu yahay reer Barlow waa laangaab weligay cid nagu tiri waa laangaab 1900 ilaa 1960 dalkan anagaa maamulayna xukumayna dadkii dadka xukumayaan ahay weli cid nagu tiri waa laangaab ma jirto wuxuu noo taray iska daaya waxbu na yeelay xildhibaannimaduna maa hadda inay wax ku yeesho oo inay wax ku tarto madaxweynena diiday oo na yidhi laangaab baa tiin iyo madaxweyne aan ugu tagnay midda toona ma jirto tuulooyinkii dadkii reer miyiga intuu tagay wuxuu madaxweynuhu weydii soo diidi cidanima diidin waxaanu ceel u doonnay tuulo la yidhaaha burca kibir
إلهي بيجوك أنا يا لبادا يا ذا إسرعني حنو تقنيني كلي هذا وزير كوزارة ده بيها على مريحان صحافة دون مرخاتي بيجي تينا وسوي ودين دانتان دي كنا وقت تيجي دانتان على مريحان أنا جو هبرو ذاك بارنا هبرو ذاك دو بارنا إيش قاعد يجيبه مقرنين بقى أنا قاعد إسرعني لبادا يا ذا أتقني وحنو كل الوزير وحنو كادون إن حيلا شاط قيبين يسوا إن تولد بالعكيب القدرت ونحترامي ونسودوي وحوديوان وحبك ما قبيه وحن أدري يا قدي ده أساس منك أو عرقابي ما أنت مريا تليفون بكرة هذا هالكي وحلو تيم كين هالك مريا نين خبيرة با واتقان أنا بيها نين سبيشالي تشيره بيها مش بيها لقى قضية صار يعني بيها تشيره نيه كلا نكاسو نفير الله سبحانه وتعالى خبيره ده ثم الله نروه يتقانه نكيب الله هذا وحده مركات قبل كساحل مريسو تولد برعكيب اللي ياكل اللي حق سو إيك سو بارد إني بيلا هاي وحن كور هلاي أركيال كاسان كو كلام وزير كمر كات ده ثلابة هو قاده وثلابة يقول إنك سريد ده وقف بلا هذا النوع قاده لها عن كور هلا حلبان كشوفوا تولوي كي تتجيدي مدحونها العيل دي وديو مدحون العيل كي ودي صديد أنا مدحون وحمانا ودي سن وزير كاسان وحودي سن وزير كنا وحي عن دورني ثلابة دي كوادو النوع قاده مركان حلبان كور كي سهلا وحنو تجي إسكام ما عندك دقينا وحنو تجي وزير كي وأنا وصل وادي قبالي تي نادرة تيم كي تيم كي محبوس نوس محبوس سوء اليو ماشي ما أنت بيا لقاه هلأ بدو ديت وحوري وركي نبغى حم بان مغلي مالن تا أس أنكو أركي حد بانكين وحال يدي ديدي يو حيقول صار نقطتين يا تيم كي نورس نمدة تونو مشت تذكرير سو مالن يو حاس دقو هذا كل عضي يا دت كأن كسوة شدنا تولو يكعود دشبي وحنو شيء يا والوحل ينو ديدي iyo waxaan madaxweynaha ugu tagnay ma jirtay waxaan u tagnay wasiirka wasiirkuna talaabada naga qaaday waa taa qof kasto markhaati u baahanina barita ha tago wasaaradda biyaha wallahi horta xirsi ixtiraam baan u hayaa dewan xilibaan u afgaaban waa waxaan xaalka ka bixinaya leeyahay waa laba nin oo ilmaadeer oo golo ka soo wada jeeda waxaan jeclaan lahaa in laysu in arrikuno aanu disiplin gaarin la isqalciyo ayaa jeclaan lahaa iyagu isarkaan إن هذا الكي حسنا وقوة عن حالك السين يمكن بديهاي لبعض بعض أيوان واحد وحاجة على أهل كود إن نسي هوس أو دم إن أنا يصير سكين سبلي وحاجة على ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي ورك الله أنطاف كسومالي التلفزيون كسي بي إيه هرقيسا واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عادوش بسيط waxaan ku shubtay xil mafran $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $5 iyo $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa